daawad halka aad weli nagala socotaan waa somali t v maanta waxaan barnaamijkeena ku falanqaynaynaa barnaamij gaar oo aan ku eegayno websaydyada soomaalida iyo doorka ay ka ciyaaraan arrimaha soomaaliya hadday noqon lahayd qurba joogta iyo gudaha markaana axmed aan waxaan sheegtay in hiiraan online oo soo jiray muddo 10 sano ah waan hubaa in ay jiraan waxyaalo badan oo ama aada ku farxdid ama aad ka xumaatid ama aad ku qosishid oo siyaabo kala duwan adigoo shaqsiyan ku saameeyey inay ku soo mareen 10 sano bal had maxaad nala wadaagi lahayd maanta hadday noqon lahayd waxyaalihii kugu maskaxdaada wax badan ku reebo hiiraan online aad kala kulanto horta waxyaaba fara badan waa la kulmay oo runtii haddii aan idhaahdo waa la wadaaga dadweynaha reer Minnesota ee runtii maanta inaan ka hadlayno laakiin haddaan soo koobo horta waxyaabaha ugu farax badan waxay ahayd waxyaabaha aan aad u jeclayso waxaa kamid ah sida hiiraan online ay maalinba maalinta ka dambeyso usii kordheysay dadweynaha soomaaliya dhexdooda waa runtii aad aniga ii farxad geliyay markastoon seerarka fiirinaa ma aan aragno maalin walba dad cusub ayaa hiiraan online soo galaa taasna waa arrin runtii aad horta loogu farxo hiiraan online mar walbo waa arrin farxad leh arrimaha runtii aniga markaan dhaho aada iigu yabka badan oo hiiraan intaan muxuu ahaa aan manage greyna aan arko waxaa kamid ahay qof ayaa waxay usoo diray email wuxuu yihi waxaan rabaa websitekan inaad iigu dartid uu kamid websitada geeska ku taxan oo dadka ay akhristaan waa qayb kamida qaybaha ad websitekiina kamid in websitee kale laga geli karo linkyada iigu dar websitekii magacuu lahay marka websitek magacuu lahay websitekii ayaan fiiriyay marka inaan fiiriyo inuu yahay website istaahilo in lagu daro marka hadduusan wanaagsanayn ma geli karno websitekii markaan fiiriyay wuxuu ahay qof iyo xaaskiisa ilmihiisii oo meel ku sawiran keliya ayuu ahay marka waxaan la yaabay inuu yidhaah ilmihii iyo xaaskiigii iyo masuulkooda linkiga iigu dar hala fiirsado marka waxaa qofka inuu websiteka war ku sheega ama uu dadka wax ugu sheega laakiin aniga masuulkayga hala arko xoogaa wax strange ay la noqoto marka qoliinkii ila joogay markaan usheegay kule aad bay ula yaaba aad arrin aad yoolo malaha dhinkaas waa iscajabiyaan malaynaa dadku inuu la wadaago sawiradiisa iyo haddii aan u noqono arrimihii soomaaliya waxaa jirtay soomaaliya waa waddan wuxuu noqday ay ku daba dheeraatay colaad iyo markaas abaaro isdaba joog ah waxaad adiguna tahay dadkii sida dhowaanta u raacayay oo u ogaa arrimaha soomaaliya mar walba ka dhaca haddii noqon lahayd akhbaaraha haddii noqon lahayd wararka maaragtay dagaalada iyo siyaabo kaleeto maxaad isleedahay xaalka soomaaliya hadda ay ku sugan tahay way kaga gedisan tahay xaal 10 sano ee lasoo dhaafay adiga aad ku jirta horta waa su-aal runtii aada wanaagsan arrimaha soomaaliya runtii marxalad badan ayay soo mareen oo ilaa iyo dowladii iyo cabdiqaasin muxuu ahaa tii ka horeysa cali mahdi adiga taariikh dheer waa soo maran dadka waa ka wada warqaba tan hadda aan ku jirno oo dowladdan sheekh shariif hadda madaxda ka yahay ayaan aniga qof ahaan isleeyahay waa dowlad muxuu ahaa u dhow inay hanato dowladnimada sababtaan uleena waxa waaye waa 2 arrimood waa midda koowaad waxa waaye waxaad moodaa in ay wixii u kala baxeen hadda xumaato iyo wanaag dadka badankiisiina ay arkeen kana soo dhargeyn wixii dhibaato ahay oo dhan marka dadka markaa la sheekaysta qof walbo dowladnimada waa rabaa laakiin meeshii loo maraayo mar walba dhibaato ka taagan tahay marka dowladda hadda oo madaxda ka yahay sheekh shariif waxaan ku leeyibo aniga isleh hadda weliba wayaha dabdhaho usbuuc aan soo dhaafna aan dhaho sidii dagaaladan hadda cusbanaada ay noqdeen dadka badankiis waa arkeen wixii wanaag ahay iyo xumaatad ahay qof kasta oo soomaali ah fikir ayuu ka qabaa ama asaga shaksi ahaan haddaan hiiraan online ka hadlo hiiraan online website gaar lakin aniga markaan iska hadlo qof ahaan shaksi ahaan shaksi soomaali ah muwaadin ah oo rabo inay soomaaliya maanta dowlad ka hagaagto dadka badankiisana fikirkaas waxaan umaya inay ila wada qabaan marka waxa waaye dadka waa soo daalay dhibaatadii waa badatay annagana kulliba hadda informationada aan meelo badan ka helin hadda maantadan information ugu dambeya maqlaa wuxuu ahaa in saraakiishii hore oo ciidanka in washington lagu kulmiyey oo laisu keenay wadanka maraykanka maraykanka oo laga keenay soomaaliya iyo qaar dibida laisugu keenay macnaa generaaladii iyo marka waa arrin aan la dhihi karo arrin lagu farxo waaye aadna moodid inay si oo hab manage gareysan hadda sheekada ay usocoto soomaaliya kulleyni waxaan rajeynaya in ilaahay la garab galo oo arrintaas ilaahay la toosiyo soomaaliya sheekadeed shaka aada u adag waa 2 sano oo dowlad la-aana
وحمتقانا سهل ما على هالتان كذا برك حد السيد هذا كسعته وشكا في عمره وانا كل ادعينا وحلنا الهي ارتنا هيرجلي كل يد بإلهي مرق إلهي ومضبرينا دمان إلهي دتك الصومالي ذي الصومالي جودهم بأنه قد القادة دي بعد ذي يمركاسي ضبط دائرات كهرب ستي ودم بنتي واحد جرو وريال يجوا جودها دلك الصومالية وسيابة كل دون وقصة ورما رمانتي مالك استدعى دوين كدعى واحد دريم كرنا إني قتر ربنا نشوفه وصارت إيه جرتو معيتها مركا دي بعد يومك أدنك ودك قبلنا داتين مامول الله ويب سايد مامول الله إذا عدد سيدي دباتوين كنوع عاصو كلا إديسا من تحدر نوعين أديك قاطع مركي أد ورياش أس أدرس أنا إنسان معلها إذا باتلك جرت جاوب بسؤال أدي أدونا سمع كم حسنت سؤال شخص ورنتي ورياش الصومالي ما أنت كنول وحيكون جرا دبات أد وين أنا مرك الله قصو قادو ودن دجال وقصو عضو أي مركز وتبيان أنا قاعد أنا هيرا ولا نحن استيبس كأن قادني متلابين كأن قادني aya waxay yihiin in ninka wariyaha ah mar walbo nabadgelyadiisa ay ka horeyso wax walbo hadii uu arko inuu war muhiim ah yahay laakiin warkaas uu khatar ku galaayo go'aan ay saaka gaaray inuu warkaas uu san soo dirin hadii uu soo dirin uu yiraahdo warkaas waxa warkaas shaki ka qabayaan la gelin hadii xataa uu soo diro gadaal dambe ku ogaado marka waxa way ayaga ayaa ah mataqaan kuma cadeedino ma dhahno war soo dirin maanta ma dhahno waxa way wuxuu yahay mataqaan xor ay u yahay wariyash haddii waxaan joogan Hargeysa Soomaaliland waan joogan waxaan joogan Puntland waxaan joogan gobolada dhexe oo baladweyne waxaan joogan Kismaayo waxaan joogan mataqaana Baydhabo Muqdisho waa head quarterkii waxa fadhiyo muxuu ahaa chief editorkii oo weyna meesha fadhiyo marka hadda ka soo qaado Kismaayo kana wariyahan uu joogo wuxuu naga codsaday inuu san magciisa aan ugu soo qorin marka wararka noo soo diraa sababta waa sabab la xiriirto nabadgelyadiisa marka waxaad cadeeyay shaqeeyay inaan u sheego dadweynaha rabnaan inaan la wadaago waxa jirtay in nin gacan looga gooyay Kismaayo mudada laga joogo laba usbuuc saddex usbuuc aan qiyaasa gacanta markii laga jiray ninkaas hira online wariyaha waa soo tabiyay gacantii oo ninkii nool gacantiisa taagantahay iyo ninkii wajigiisa ayuu noo soo sawiray waa soo diray waxa dhacay in asagii qolooyinkii meesha maamulka ay inay u tagaan ay dhahaan muxuu ahaa adiga yaa la shaqeysaa asna waa warra waxa uu yiri maadaama liidiyo u shaqeysa shaki waa ka saar waxa uu yiri waxa uu shaqeeyaa website kii hira online wixii aad u dirtay ma tusay dhahan informationadi internet kii galeen wixii arkay waxay dhahan waxa dirtay iyo wixii aan aragnay wax problem kama taagno muxuu aha waa okay waxay dhahan sababta ku dib u joogay waxay dad ayaa waxay diraan gacantii go'an oo dhigayso ayay dad diraan marka waxaan fiirinay adiga kama taay dadkii diray in kale arintaas u dib u joogay marka wixii ka dambeeyay hadda magciisa waxaan dhahay mar hadii qoladii ku ogaatay magacaaga hadda wax problem kama taagan marka waa asiga khatartaas ay jirto khatartan waa asoo kale kulli wana waan dareemi karnaa dadka Soomaaliyeed noo yar karaan Axmed waqtigoo nagu yar dartii halkaas aan barnaamijku soo gabeeyayna aad u mahadsantahay adaa badan aad u jaban.